Thank you. daawadayaal sidaad u jeedaan waxaan soo dhaweynaynaa maantay oo halkaan aan ku sugannahay waa garoonka Jomo Kenyatta waxaan soo dhaweynaynaa fanaan qaali nagu ah oo aad wada taqaanaan sida ka muuqata Dayax Dal Nuurshe waxaan ku soo dhaweynaynaa garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi Dayax waxa uu u yimid inuu ka qayb qaato program qiimo badan oo ka dhacay magaalada Nairobi programkaas oo ah Somali International Fashion Show oo ah program ku cusub Soomaalida oo aan wali ka dhicin dalka iyo dhamaan banaanka barnaamijkaas ayuu qayb ka yahay Dayax wuxuu nooga yimid Muqdisho asagoo tixgelinaya dhalinyarada soo qaban qaabisay barnaamijkaas casuumaad ay u fidiyeen Dayax soo dhawo وادوه walaalkii Cabdishakuur waa mahadsan tahay marka koowaad ma aha waa markii labaad laakiin waa markii ugu muhiimsanayd oo ay maatid marka number 1 horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii gabdhihii walaalahii ahaa iyo wiilasha walaalahii ah maxaa la isheegay meeshan fanaaniinta ka marneen actress-ka ka marneen kaamiramanadii ugu qaalisanaa Soomaalida aan ka marneen qaban qaabiyaashii iyo dadkii maskaxda iyo maxaa la isheegay ugu qalbiga wanaagsan aan ka marneen meeshan maanta ku dhan yihiin waqtiga baa yar naga yar wada yani naga yar dhacay waa u mahad celinayaa waana ka raali gelinayaa daahirna soo yar galay saakeena imaanay galab ay nagu noqotay waa ku faraxsanahay ka soo qaybgalka programka Somali International Fashion Show ka dhici doona insha Allah habeen dambe oo magaalada Nairobi dalka Kenya runtii waxay noqonaysaa waxaan hore looga baran unique ah Soomaali waxyaabo unique ah Soomaalida anaga caalamka iyo waxyaabo TV aan ka daawi jirno oo aan isdhihi jirno ma la hamin karin suuragalkooda inay dhalinyaro Soomaaliyeed soo qaban qaabiso ee maanta sameeyaan waa wax horumarka kamida waa wax maxaa la ii sheegay kamida inaan Soomaalinimadii iyo inaan nahay dad jira waa wax kamida marka waa ku faraxsanahay imaatinka iyo soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha badan ee ay sameeyeen Dayax